مايو كدق ماذا عينب أحمد قني عبد حات يوسف أو رئيس جارسية تلفزيون كعالم جاي ستار يا كهلا يا حالة جودة مقالة عينب حرم تجوب الكسرار يا حالة ده دن كبارها ودق ماذا عينب ما المهي ودم بيسي كسوق القليين ضد برك عيارة ويكدا ماذا ان حوليها يكون ولايين كواسيو سودق اي دولايد كمقالة عينبا ما يركدق ماذا عينبا ياسي وين وقد ديري يي حالات نرليل اي كسوق اي هندد كمبرك عياشا اي فرمانان تكتشوغا حوليها يدقان ترين تاسي اي صابتا يا بارتا كلوية كتشفتا قبل لدى بريقا سماري لان ابا باري هاد ياد بيبي وحيينو ما انتو احمر ايا مرحلة دو بحميد مرحلة دو بحميد حكومة دي يا هيدو بحكومة دو ما هيدان الدبادة كواتي هاد ياد بيدي ودد لكن dadka waxay siinay inta la siinayo iyo dadka kala farabadan dadku waxa weeyaan inta la siinayo waxay ay bixinayaan iyo dadku ay kala farabadan yihiin aad iyo aad ay xukuumadda dadaalkeeda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna dadku waxay u jilaysay in maanta kaliil dheer baa ku dhiftay dhulka xoolihiina waxay hadhay dhirta ka bixin maayaan oo kaliil dheer baa ku dhiftay qoraxda markay soo baxday neefka geed uu bugelaya dadkiina waa la mido sida xooluhu jilceen buu jilcay iyakuna hadhin bay ku jiraan maanta waa soo la soo wada hooday ummadu way soo socotaa waxay u soo socotaa kaamamka tuulo kasta oo gobolka ka mid ah kaaman baa ka dhisan miday wax gaadheen iyo midaanay wax gaadhin ba kaaman baa ka dhisan waxaanu leenahay loo soo dadaalo xukuumadda walba u dadaalaysay haddeerna dadaalkeedaasi laba laabto balinta ka hadhee naxariista iyadoo haddii naxariista daadana dee dadku aanu meel u cararo unoo kolleba halkii uu taagan yahay oo xoolihii baxeen maanta waxaanu leenahay inta ka hadhay naxariista hortaa loo sii dadaalo siba si dhaan tahay xoolihii aad iyo aad xoolo ma jireen xoolo maanta la iska wareysan maayo laakiin maanta waxaa la iska wareysanayaa warin dadka uun la badbaadiyo oo looga soo guro meelaha qorfa ay ku jiraan ee xoolihii kaga dhex dhammaadeen ee kasoo kici kari waayeen laga soo guro oo loo soo raro un magaalooyinka uun baynu u baahannahay xukuumadda intaasaan ugu baaqaynaa iyo muxsiniinta ay u dhalatay gobolka iyo kuwa kale bini-aadamka ee islaamkaaba muxsin aad iyo aad baan ugu baaqaynaa u leenahay waxay aad bixisan jirteen waa sadaqo jaariyan oo waxaana lala baxaya ummadda masaakiinta ee liidata la siinaya waa sadaqo qof kasto wax la baxaya waxaanu leenahay war dadka wax la soo gaara waxay soo gaarsiiyeen waa tiifiyada macluumaadka qaybiso ama guddida abaaraha qaybiyaan ama maamulku ha qaybiyo wax walba la qaybiyo oo shaar hadduu soo galo waxa laga siidaa media wax qarsooma ama wax la kala xado ama wax lala kala dhuunta midna ma jiro marka waxaan leenahay dadka muxsiniinta iyo qurbi joogta gobolka u dhalatay iyo kuwa gobollada jooga waxa haysta war dadka ha la ogaado oo dadka lala soo gaadho caawimo inta dadka waa loo dadaalayaa waa la soo gaarsiinayaa hadday xukuumadda iyo hay-adaha tahay iyo hadday muxsiniinta tahay laakiin faanoola fari kama qodno oo dadkii waxa kala badan iyo waxa soo gaarayadi marka ha loo soo dadaalo waa loo sii labalaabo un baan leenahay salabaan cilmi saciid salabaan kiiko star tv caynaba